سيدي أيو دعاي ديلك عبد الناصر موسى دبليه ومغالة مقدشو كو جيريو دي ياسي كدن بيه عدايما ديرا دا او لحيل أيو أيا موچين أيا سببها ويل كان لو ديلي يلوغا بارتل ماميت سداي دمام بشاقاليه وشاقين أي هاي دا دول ما ديا دا امام الكصوماليا محو أها مقال كي او قراي السببي إن لديلوه عبد الناصر موسى دبليه حكومة دووه قامية مدحوين حسن شيخ محمود ايا سيقارة او بيكسان اي سدد کا اقوان تاولي دولي ماديا دا اي كسو چيدا سومالي لان ساقال احمد عبدالله او سيرب دا فشيلي ساي ايا وحا اي كميدا هيد بارت الماميت کا الدولة دا سوماليا هسي ياشي او اي كفاكتاي وحانا اي سورتقلي ساي ان اي سومالي لان حوو دي دا سير رسمي او لوريك ورمحين تين نن ايا ينكسو كوبين اعدايما دايرا دا او لغهيلا ايو ديلك عبد الناصر موسى دبليه ايا سببها كلفي maamulka magaalada muqdisho ayaa si gaar ah u beegsanaya dadka reer Soomaaliland ee aqoonta leh iyagoo kala diriraya aqoontooda iyo waxa ay soo barteen inay ku caawiyaan dalkooda oo waqtigan haadirka ah xiisad siyaasadeed oo cirka isku shareertay ay ka dhaxayso muqdisho ayaa sheeganeysa inay hargeysa iyadu u taliso halka ay hargeysiina madaxbanaanideeda 1960kii kula midowday hase yeeshee dib ugu la soo noqotay 1919kii muddo 33 sanadoodana aanay wax maamuli ka dhixin gabood fallada iyo talaabooyinka qalafsan ee tan iyo maalintii ay hargeysii ku biirtay muqdisho iska soo daba dhacay ayaa ah sababaha keenay shacabka Soomaaliland inay go'aan ka qaataan midnimada waddanka Soomaaliya duqeyntii diyaaradaha ee magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland xasuuqyadii dhacay loogama harin ee weli waxa socda gabood fallo iyo beegsiyo ka dhan ah shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland oo aanay ku baraarugsanayn iyaguna in dadka si gaar ah loo bartilmaameedsado khilaafka ugu weyn hadda keenaya ayaa ah anaa ku taliya oo ma dooran kartid waxa aad adigu doonayso iyo dooda shacabka Soomaaliland oo ah anaa si xor ah kuugu biiray haatanna si xor ah ayaan ula soo noqday xorriyadayda waxa kaliya ay Soomaaliya si maamul jirtay ayaa ahayd hawada hase yeeshee 13kii bishii 2024 ayaa jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ay go'aansatay in la wareegto maamulka hawadeeda inkastoo aan diyaar garow xoogan la sii sameynin intaasii ka hor si aan dadka loo beegsanin Soomaaliland ayaan haba yaraatee talada ku darsan dhacdooyinka hadda yimi inay dhacayaan waxana ay si rasmi ah ula wareegtay Soomaaliland hawadeeda iyada oo tan iyo maalintaasi ay hawadu khalkhalsan tahay oo diyaaradaha cabashadoodu iska soo daba dhacaysay halyeeyada suurtageliyay in hawada Soomaaliland lala wareego oo kasoo goostay magaalada Muqdishona waxaa ka mid ah sagal Axmed Cabdullaahi oo ay haatan Soomaaliya si weyn u raadinayso sida oo kale laga dacweeyay booliska adduunka dhexda u ah sagal Axmed ayaa waxa ay ku guuleysatay inay khalkhaliso diyaaradaha hawada maraya iyada oo isticmaalaysay khadkii rasmiga ahaa ee ay dawladda Soomaaliya isticmaali jirtay maadaama ay u shaqeyn jirtay waana sarkaal sare oo waqtigan haadirka ah ku sugan ciqaal international airport hagayana diyaaradaha hawada Soomaaliland ilo wareediyo madax bannaan oo ay warbaahinta xogogaal heshay ayaana waxa ay sheegayaan in sagal hanjabaado kala duwan ay u soo dirtay hay'adda sirdoonka ee waddanka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin sarsare ah oo ka tirsan hay'adda duulimaadyada ee magaalada Muqdisho waxaa jiray shakhsiyaad kale oo ka soo jeeday Soomaaliland kuwaasi oo aqoon sare lahaa bartilmaameedna u ahaa dawladda waddanka Soomaaliya waxaana koob ka ahaa Cabdinaasir Muuse Dable oo lagu guuleystay hawlgalkiisii isaga oo ahaa aqoonyahan khibrad u leh hagista diyaaradaha Cabdinaasir oo cadeymo dheeraada loo helay oo sheegaya inay dawladda Soomaaliya ka dambeysay dilkiisa ayaa iyada oo hay'adda sirdoonka majara habaabinaysa waxa ay u soo qabatay 5 qof oo ay isku deegan yihiin kuwaasi oo ilmadeeradiisa tan ayaa ka dhigan in raadka falka kan la baabiyo iyada oo lagu dambeysayo isla dad ay isku deegan yihiin ilo wareediyo ay warbaahinta xogogaal heshay oo xogogaal ah ayaa waxa ay sheegayaan in dadkaasi lagu khasbaayo inay qirtaan falkani in iyagu ka dambeeyeen si raadkaasi ay u baabiiso dawladda Soomaaliya oo aanay kacdoonno u bilaabmin wiilka aabihiis Muuse Dable iyo Soomaaliland ayaa waxa ay dalbadeen in inankaasi meydkiisa laga soo dejiyo magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland hase yeeshee hay'adda sirdoonka ee waddanka Soomaaliya ayaa xataa diiday in la soo arko amase dhaqtar la geeyo si baaritaan loogu sameeyo digniino kala duwan oo ka dhan ah shacabka Soomaaliland ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa iska soo daba dhacaya tan iyo markii ay Soomaaliland iyo Itoobiya heshiiska wada galeen iyada oo si gaar ah dadka looga xulanayay looguna sameynayay gabood fallo ka dhan ah bini'aadantinimada inkastoo ay ahaayeen wax daaha dabadiisa ka dhacaya waxa soo ifbaxay kuwa aan la qarin karin waxaana keenay maamulka Soomaaliya inuu sidan u dhaqmo awooddii ugu dambeysay ee ay ku maamulayeen hawada oo gacantooda ka baxday heshiiska dawladda Itoobiya iyo Soomaaliland ay wada galeen oo aanay waxba ka qaban karin
هسي يشيه تلابوين كايم كقاضي ياني قرعان اياه كوا سيفو غينا اي حالة دا سياسة دي يحيسة دا تاغن آنسي وحبا وغطرين مدنمضا يوالال نمضا بلا فعل كاهي اي دونيان يعني.